kula wareegsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida oo ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaa diblomaasiyadda ee degal kasta xogtani waxaan ku daahroogi doonaa sidani iyo madaxweynaha doonay inuu xogo beddelo waddankiisa oo ka warhaya nolosha ee dhalinyaradiisa dalka uu maamulayo madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa markii ugu horreysay si cajiib ah uga hadlay noloshii saboolnimada ahayd ee ku soo koray iyo hamuunkararka uu qabay Turkiga oo xoog badan waxaa kala qabsaday madaxweynaha Turkiga iyo boqolaal dhalinyaro ah oo kula kulmayo gobollada ee Turkiga iyo macluumaad kale oo muhiim ah madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa bilaabay barnaamij ugu magacdaray baraarujinta dhalinyarada ee Turkiga oo dhammaan gobollada dalkaasi uu kula kulmayo boqolaal kun oo dhalinyaro ah wuxuu kala hadlay noloshiisa dhalinyaronimo iyo sida ugu soo barbaaray nolol Soomaalnimo ah mustaqbalka Turkiga ee doorka dhalinyarada isagoo kula hadlayay kulan uu kula yeeshay magaalada Samsun qayb ka mid ah dhalinyarada ee magaaladaas madaxweynaha Turkiga ayaa yidhi Maraykanku waxa uu rasaas u dirayaa waqooyiga Suuriya 4-5 kun oo baabuur ah inkastoo muddo badani aan uga degnay marka xuduntayada ayaan iska jari doonaa Erdogan oo khudbad u jeediyay dhalinyarada kulan lagu qabtay hoolka sportska ayaa sheegay in maanta ay aad uga dugan tahay magaalada Somsom xilliyadii hore wuxuuna uga mahadceliyay dadka magaalada siday u danaynayaan horumarka Turkiga Erdogan wuxuu muujiyay inuu garab taagan yahay dhalinyarada ee qayb ka qaata mashaariicda mid kasta oo dalka laga furo Erdogan ayaa ku nuxnuxsaday in uu aaminsan yahay in kuwa doonaya in mugdi ay geliyaan Turkiga ay ku xidhnaan doonaan daruuro niyad jab ah oo ay noqon doonaan kuwa aan waxba ka tari doonin marka loo eego iftiinka ka soo baxaya qolobta dhalinyarada waxaa nahay jiilka dhabarka u riday dhammaan culayska faqriga ee Turkiga madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa yidhi Erdogan ayaa raaciyay in kuwa doonaya inay niyad jabiyaan halganka ummadda tamartooda ay cuni doonaan oo engegi doonaan wejiga warshadaha iyo xamaasadda dhalinyarada dartood waxaan u halgamaynaa inaan wax baranno annagoo baranna qiyamkeenna sida ugu wanaagsan madaxweynaha Turkiga ayaa raaciyay Recep Tayyip Erdogan oo ka hadlayay noloshiisa dhalinyaronimo ee ku soo koray ayaa sheegay in la helo qalab casri ah oo cilmiyaysan oo noo suurtagelinaya inaan wax fahanno xilli ay yaraayeen xogta iyo agabka halgankaas ma fududayn Erdogan ayaa sheegay inuusan ku soo korin deeqo waxbarasho isku marna uu shaqaynayay oo waxbaranayay iyo sidaas uu ku dhammaystay waxbarashadiisa isagoo raaciyay inuu lahaa saaxiibo badani oo maskax ahaan iyo jir ahaanba ku waayay waddooyinka aadka u adag ee nolosha waxaa yeelanay saaxiibo gulo waaweyn ka soo hooyay dalka iyo caalamkaba dadaalkayaga dhiidkayaga iyo khatartayada waxaan ku guuleysanay mashaariicda waaweyn ee munaasabka ah riyooyinka waaweyn ee aan u dejinay mustaqbalka Turkiga Erdogan ayaa yidhi waad ku mahadsantihiin kalsoonida aan idinku qabno waxaan awoodnaa in si kalsooni leh oo go'aan leh aan u muujino aragtida qarniga ee Turkiga waxaad tihiin asxaabteenna ee qarnigana Turkiga madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay waxay ugu yeedheen generation si kastaa haddii waxaan u aragnaa dhalinyarada noloshooda mid udub dhexaad u ah xorriyadda xaqa garsoorka shaqada iyo wax soo saarka ee dibudhiska sidoo kale waxaan sheegnay muuqaalka aan goobjoogka ka ahayn sida furitaankii bandhiga carwada ee dhalinyarada ee Technofesti weyn loogu yeedhaa jiilka Technofesti Erdogan ayaa yidhi madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in dadka qaar ay si khaldan u fahmaan guulaha ay gaareen da'yarta adduunka Erdogan ayaa raaciyay awoodda ugu muhiimsan ee dalkeenna u diyaargarowga qarniga Turkiga maaha oo keliya kuwa dhiiggooda u shubaya laakiin jiilka cusub ee soo koraya dadaalkooda ee kartida aqoontooda iyo waxbarashadooda waa isha aan ku faano wiil dhalinyaro ah ayaa sheegay inuu aad ula dhacsan yahay waxqabadka madaxweynaha Turkiga isagoo weydiiyey shirarka dhalinyarada ma sii socon doonaan halkaad ku sugnaan doontaa toddobaadyada soo socda Erdogan ayaa yidhi waxaan rajaynayaa inaan la kulmo mardhiin isbuuca soo socda dhalinyarada halkaasi waxaan arki doonaa sida halkan oo kale aan kula kulmi doonaa boqol kun oo dhalinyaro ah
ويل أن يرى أي شيء أنت أبر أو قاطي شركة دفاع ترك إيطاي كد بركو دم يستوح برشيد سهر كوكو بعد يلا بعد إيه إنجينيريكا هو ده دلك إنجليز أو كشق بلابي وعلى شيء أنت تكترك إيه دم تشوك أي قيميان مشاريع ده أنك برشيد يا شقدا مدعونا تركيا أردوغان إيه ويدي ويلكني مقرستي وعلى أقوشوا بي ما نقرسن كد مدعونا تركيا إيه يري سكا خليك كسوهر لن يرد الله بعنا وعبادنها كداهن شغوانا اكساني اخصو بدعونا تركيا ايه تلمامي انت لبويك ايه قادين انجنهرين تلن يرد ايه كشقي ورشداد ديردها ايه ادمهم ايهين طبعا نسوشلاعان تركي وحوكات كادي او تشبيي وحيا وبادني هدي ايه تاي ورشداد دفاعا حقا وحبرشدا يقاب اسبات كساري هالمر ايه قدبني dibaatada ka bayash dhaqaalaha waxaanu leenahay 208 jaamacadood macallimiinta oo maalmeen la soo dhaafay isaga yimi wadamo kala duwan waxay yiraahdeen waxa dhameystirteen dibaatada ee ka bayash dhaqaalaha malee dibaato ka bayal dhaqaale shaqada ugu weynayd ayaan dhameynay ismaha ayaan sare u qaadnay waxaan ku bilownay 76 jaamacadood hadda waxaan leenahay 208 jaamacadood laakiin yaa dhigi kara waxaa jiri lahaa qaar ka mid ah jaamacadahani carruurta halka ka soo baxda way aqli badan yihiin marka ay wax ka bartaan jaamacadahaasi waxay gaari karaan meelo aad u badan laakiin aan iska sheegno maamulada naga horeeyay maysan qalabayn jaamacadaha dalkeenna balse waxaan ku dadaalnay anagu inaan qalabayno si dhammaystiran jaamacadahani madaxweynaha turkiya ayaa raaciyey madaxweynaha turkiya Erdogan ayaa weydiiyey wiil dhalinyaro oo ka tirsan kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Sirabaasa waxa uu hiigsanayo 2023-ka wuxuuna ku jawaabay in daawadu ay tahay arrin muhiim u ah Turkiye isagoo hoos ka xariiqaya in baahida qalabka ee goobaha caafimaadka si weyn loo daboolay Erdogan ayaa yidhi hadda waxaan leenahay 20 isbitaal oo waaweyn magaalada qaarna waa la dhisayaa laakiin waxaan si gaar u sheegaynaa macallimiinta caafimaadka inaan wax ka qabanay arrimaha muhiimka ah ee qalabka caafimaadka waxaan codsanaynaa in si dhaqso leh loo tababaro dhakhaatiirta takhasuska iyo macallimiinta si aysan dhakhaatiir yaraan aysan inoogu dhicin Erdogan ayaa sheegay inuu gudbiyey madaxweynaha ee golaha tubataag qorshaha ee dhalinyarada waxaan si dhaba aan ugu baahanahay dhalinyaro guuleysta oo idinka mid ah alla maskaxdeenahay idin barakeeyo guulihiinana way socon doonaan hambalyo Erdogan ayaa yiri mid kale oo dhalinyaro ah ayaa soo jeediyay soo jeedinta in dastuurka waxa laga beddelo xijaabka wiilka dhalinyarada oo muujiyay in hooyada ay dhibaato kala kulantay xijaabka ayaa yiri waxaan u maandaqaynaa runtii haliyada ee halkan ka dheer galay anigoo ku hadlaya magaca dhammaan hooyooyinka walaalahayga ee dalkeena iyo gaar ahaan hooyaday madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay in arrintu aysan ahayn oo kaliya xijaabka isagoo yidhi dhibaatooyinka lagu hayo gabdhaheenna ha ahaato mid daboolan ama mid kale runtii halkankani hadda wuxuu ka dhaqan galay kuwo badan oo naga soo horjeeda siyaasadda bal aynu eegno ilaa inta daacad ay ka tahay haddii loo baahdo arrintani oo baarlamaanku go'aamin waayaan waxaan qaadi karnaa afti dadweyne maxayn ula jeednaa taasi go'aanka kama dambaysta waa shacabka weyn dadweynaha aanu tagno sababtoo ah dalkani weynaysa ka dhicin dhibaato noocaasa waxaanu dhahnaa 99% waa dal muslima hagaag waa maxay dhibaatadani cadaalad ma noqon kartaa in la dhaho haweenku dhakhtar ma noqon karaan injineer ma noqon karaan ma jirto cadaalad noocaasa tan waxay liddi ku tahay xuquuqda aadanaha mar iyo dhammaan nolosha madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay in rajadu ay tahay in hawshan ay guuleysan doonto in la tirtiro in haweenka xijaabani ama indhashareerani gobaha dadweynaha ee Turkiga aysan tagi karin waana socon doontaa ilaa laga helayo tiro ku filan baarlamaanka oo lagu ansixiyo.